maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bisha Janaayo 2022 waxaa inoo qabsoomay shir aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Shirka waxaa lagu bilaabay qodobadii caadiga ahaa ee inta badan shirka hortabinta u leh sida amniga, arrimaha amniga, doorashooyinka, abaaraha iyo caabuqa COVID-19. Shirka waxaa xigay in lagu ansixiyo xubin ka mida guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, xubintaas oo la ansixiyey Xaliima Jaamac Afrax. Wuxuu uga gudbay shirku inuu si xoog aad uga doodo qaraar horay ay golaha wasiiradu u gaareen oo ku saabsanaa Cabdikariin Muuse Qalbidhagax iyo in lagu sheegay ururka ONLF inuu yahay urur argagixisa. Golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo oo tixgeliyey dastuurka ku meelgaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya qodobkiisa 36 iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, isla markaana xusay inuusan jirin heshiis u dhexeeyay dowladda Ethiopia iyo dowladda Soomaaliya oo ku saabsanaa isku celin ama isu dhiibis shakhsiyaad. Kadib markii ay u caddaatay in uu ka soo horjeeday xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee dhiibista Cabdikariin Muuse Qalbidhagax, ayaa goluhu wuxuu sidoo kale cuskaday go'aankii golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ay si buuxda ugu diideen dhiibista Cabdikariin iyo go'aankii golaha wasiirada ee tibaaxayay in ururka ONLF uu yahay urur argagixisa. Haddaba golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay raaligelin ka bixiyeen arrinkaas, sida oo kale waxa ay meesha ka saareen oo baabi'iyeen qaraarkii horay golaha wasiiradu ugu sheegay ururka ONLF inuu yahay urur argagixisa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.